qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada muqdishona waxay aragtidooda ka dhiibteen shirka looga hadlaya arrimaha soomaaliya kaasoo ka dhacaya magaalada london isla markaana maanta ka furmay wariyaha ayaga cabdicasiis cabdullaahi reyali ayaa dadkaasi la kulmay warbixintaana inooga soo diray magaalada muqdisho xilli maanta magaalada london uu ka furmayo shirka arrimaha soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan madaxda ugu sarreysa dowladda soomaaliya ayaa dadka ku dhaqan magaalada muqdisho ee waxgaradka aqoonyahanada siyaasiyiinta iyo haweenku waxay muujinayaan rajada shirkaasi iyo waxyaabaha laga filayo qaar ka mid a waxgaradka soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka banaadir ayaa soo dhoweeyey furitaanka shirkaasi looga hadlayo arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha magacaygu waa nuur sheekh cusmaan sheekh cabdullaahi qudubi waxa weeye shirkaas waxaan u aragnaa shir wanaagsan oo ummadda soomaaliyeed anfacaya insha allahu waxaan rajaynaynaa shirarkii horeo kale inuu noqonine mid ka duwan oo ummadda soomaaliyeed waxyaalaha loo ballanqaado si toos ah u noqdo inuu u noqdo ayaan ilaahay ka rajaynaynaa ilaahay idankiisa waa abshire axmed maalin kana tirsan ururka qaranka haweenka soomaaliyeed maanta ay bishu tahay 12 May shirka ka furmaya magaalada london ee ay ka qayb galeen madaxda soomaaliyeed madaxweyneheenna maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed oo ka qayb gashay waxaan leenahay hambalyo runtii wuxuu noola muuqdaa shirkaasi shir guulo wax ku oolay ka soo baxayaan oo ka muhiibad culus leh oo ka culus shirarkii hore haddaan annagu tiifiyada ka daawanay ama aan miisaanka saarnay magacayga waxaa lahaa dayib sheekh axmed sheekh cali baa la yidhahda shirarkii hore wuxuu kaga duwan yahay dowladdu hadda waa dowlad shacabku doortay aqlabiyadda shacabka macnaha ku timid marka saasuu kaga duwan yahay saasa macnaha waa aad iyo aad wixii haysana ay ummadda wax ugu qaban doontaa oo kaabayaasha dhaqaalaha ay si toosa ay ugu howlgeli doontaa magacayga waxaa la yidhahaa falxad fuleel xaaji daahir waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa shirweynaha adduunweynaha ee lagu qabtay magaalada london waxaan u malaynayaa kii guusha lagu gaari lahaay kama dambaystii inuu yahay rajada aan leenahay haddii ilaahay laga helo caalamka iyo adduunweynaha iyo muxuu ahaay intii ka soo qayb gashayna waa u hambalyaynayaa bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cismaan cali maxamed haddaan ka hadlo fikirkay ku aadan shirka london ee ka dhacay looga hadlaya ayaha soomaaliya anigu saan aaminsanahay shirka london ma ahan mid ayaha soomaaliya looga hadlaya shirarkii hore u dhacay sida shirka new deal oo baalkii sheeg sanadkii hore dowladdii hore loo qabtay uunbaan lamid yahay oo waxba faa'iida aan laga gaarin marka hadda kan wuxuu ugu sii duban yahayba dalalka oo soomaaliya xiriir ficin la leedahay oo diriska ah oo ciidamana ay ka joogaan sida uganda jibuuti kama soo qayb galayaan marka dalalkii oo soomaaliya oo si dhabaa u taageeray aan maartaa ka soo qayb gelaynin dalal marka oo soomaaliya danan kala oo maarata aan waxba faa'iida hadda aan u hayn unbaa ka soo qayb galaya marka ingiriisna wax uu kala firdhiin mooyaan waxba soo kordhoni maayo anugu saan leeyahay meeshaas waxba ka soo bixi maayaan waa wixii hore oo soomaaliya looga daaray saan aaminsanahay ugu dambayntii guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed batuulo sheekh axmed gaballe ayaa ka warbixisay muhiimadda shirka uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in soomaaliya dhaqaal loogu ururiyo iyadoo sheegtay inay kula dadaarmayso madaxda qaranka inay ogaadaan halka lagu bixinayo dhaqaalaha lagu yabooho shirka magaalada london bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed batuulo sheekh axmed waxay noo tahay maanta fursad weyn in aan ra'yigeenna ka dhiibanno runtii shirkan shirar badan oo ka horreeyey ayaa dhacay oo dowladda ingiriiska mahadaha ka gaartee ay martigelisay adduunweynuhuna isugu yimiday soomaaliyana looga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa shirarkaas faraha badan meelihii la rabay iyo qaabkii la rabay inay u haqabtiraan ama u caawinaan arrimaha soomaaliya waxaad mooddaa inay yaro liidatay oo meeshii loogu talagalay aan la gaarsiinin shirkan sida gabdhihii iga horreeyba ay sheegeen ee ururka haweenka ahmiyad weyn ayuu ummadda soomaaliya u leeyahay soomaaliya maanta waxay u soo jeesatay si midnimo ah iyadoo dowlad ah iyadoo shacbi ah iyadoo isku duuban hadday tahay gudaha iyo dibaddaba inay danahooda ka shaqeeyaan soomaaliya waxaa u bilowday waa cusub oo ka duwan waayihii aan soo marnay dibna uma noqonayso inay hore u socoto ma ogiyi saas darteed waxaan rajaynaynaa shirkan
natiijooyinka laga gaari doono ee Soomaaliya lagu caawinayo dhinaca abniga iyo dhaqaale ururinta inay noqdaan kuwo mina dhala oo aan sidii kuwii hore oo kale aan noqonin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa muujinaya rajooyin ku aadan in waxyaabo mira dhala ay ka soo baxaan shirka magaalada London. Cabdicays Cabdullaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, Muqdisho.